xafladda oo isugu jirtay taageero soo dhaweyn iyo sagootin loo sameeyay Axmed Xuseen Shire Axmed Buqari oo ah siyaasi daayir oo u taagan maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ka qayb galay siyaasiyiin aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda gobolka Mudug ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kuwaas oo muujiyay taageero waxayna soo jeediyeen talooyin iyo fikrado lagu horumarin karo deegaanada Galmudug gaar ahaan gobolka Mudug ummada isku timina rabbi iyo salaahamayel ummada isku timina rabbi iyo salaahamayel allah samayela go hoobtaad ku sugantihiin gacal Galmudug baanu nahay gees walba abekeen halna walaalkeen Axmed runtii xilka uu soo istaagay gudoomiyaha gobolka Mudug waa xil aad u adag waxaan doonaynaa horta inaan kaliya loo saxbin horta loo duceyo la yiraahdo walaalow Ilaahay Allah kula garor gabo inta kadib Axmed runtii ma ahan inta aan ka aqaano nin uu socdo kaliya inuu un meesha maalmo isku sawiro maxaa la yiraahdaa oo gobolada ama degmooyinka gobolka Mudug tago waa nin ganacsada ahay dadka reer Nairobi sida uu yaqaanin ama Kenya ama East Africa aan waan in aan dareemayno aqoontiisa ama waxtarkiisa u da u yahay waxaan leenahay marka Axmed asagaba is sheegi doone yaan waxba culays la sii saarin la dhihin Axmed oo gadaal noo soo fiiro hadda tagto dayan maalintaas iyo sanoo ugu dambeeyay gudoomiye markaa aad iyo aad waxa ku leenahay soo dhow gobolku waa gobolkaagi annaguna halkaan waan ka taageersanahay waan ku soo gootinaynaa waan ku soo dhoweynaynaa waan ku taageersanahay waxaan rabaa inaan u feejignaatid shanta degmo oo gobolka Mudug uu ka tirsan yahayna mid kasta ah ogaatid waxa uu ka maareeyay u baahan yahay maxaa yeelay cunug haduu gaajo ku seexdo iskuul aan dhaco hooyo ay meel cilaa ku foolato intaas madaxaaga saaran tahay mas'uuliyad yahna maahan waa doonatay Allah kula garab galo waxaan rabnaa intaas iyo in ka badan inaad baalkii dhijir qabatid madax Axmed Buqari wuxuu soo istaagay inuu xilkaas qabto waxa taageerayna kulli waa dhalinyaro waxaan rabaa inaad dhamaan sidaas loo sii taageero oo ku taageerno ka dhalinyaro ahaan gudoomiye Axmed Buqari inagoo ka hagaranin fikrad iyo wax talo iyo maaragtay hanti intaba laakiin waxaan leenahay gudoomiyaha insha Allah waxaan noqotaa mid aan ka xishoonin xaqa aan leenahay iyo xaqa magaalada Gaalkacyo ay leedahay ee meel walba uu istaaga ee yiraahdo war halkaan aan dhisma ka rabaa war halkaan aan meel heblaayo u rabaa war meeshaan aan wado u rabaa barsaana u rabaa insha Allah waa nin aan ku tabaayo aad ugu tabaayo inuu sameyn doono waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan ku dardaarmayaa warka idinku badin maayo dhalinyarada waxaan ku dardaarmayaa in ay mataqaanaa meel kasta oo wax ka banaayin ama jago ka banaantahay ama wax ka banaayin ama ay u tartami karaan inay u istaagaan xafladan salaan iyo mahadcelin haddaan intaas uga imaado ujeedka ay xabaarsan tahay waxa ay tahay waa taageerida soo dhaweynta iyo sagootinta sida boorka ku qoran walaalkeen Axmed Buqari oo nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah runtii ana rajaynayna Ilaahay idinkiis inuu ka soo iftiimi doono maalmaha ama bilaha soo socda doorkiisa hoggaamineed ee gudoomiyenimo qof kasta oo naga midana insha Allah ta'ala aan rajaynayno inuu ku dirso doono haddana ay baahda dhalinyarada reegal Mudug reer Soomaaliyeed waxaan diyaar la nahay inaan ku garab istaagno walaalkeen aqoon aqli maskax muruq iyo maal intaba Axmed Xuseen Shire Axmed Buqari oo isna xafladda ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyay qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Nairobi aniga arinteedu waxa weeye waa mahadcelin marab inaan siyaasad galo marab inaan wax kale ka hadlo marab inaan meel kale u dheeraado waa ka warqabtaan qof walba telefoon la yiraahdo salaax buu haystaa wixii siyaasada iyo wax walba ogtiin waa ka warqabtaan xigmad carabiya waxay leedahay aliyadu ladii tunhidu inda tucasiruka astaqu mil alfi yadin tusaafixuka cinda alwusul qofka markaa hooseysid ama ah xoogaa wax si kaa yihiin ku garab qabtaahi wuxuu kaaga fiican yahay marka aad guulaysatid kun qof oo ku hambalyaysa aniga waxa weeye waa sida ay soo dhaweyseen qaymaha iyo sharafta ay soo dhaweyseen sida ay taageerteen waa ku mahadsantihiin insha Allah tacaala maan noqon doono mid waxa weeye waxa uu gooyay hadii Ilaahay ku guuleeyo ama meesha aan u socdo hadii Ilaahay ku guuleeyo
بإذن الله الباري مد دبرك إن حجية عمو مارك تي سيدات كي قاركود ما أحضر إسمس مسلمين دونا من نقون دونا من لا يشكر الناس لا يشكر الله ومن لا يشكر الله لا يشكر الناس بالليل قفك أن دادك كشكرين إلهي كما شكريو قفك أن إلهي كشكرين دادك كما شكريو هذا أمها سنتهين